Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada shabakadda Dalmaah Media qodobada warka ugu doorkarana waxay noqonayaan shirkii dhuusamo reeb saddex oo la soo gabagabeeyey iyo Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqday qodobka labaad waxa uu noqonayaa maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee waxbarashada fasalka sideedaad ee dalka Soomaaliya waxaa qodobka saddexaad uu noqonayaa wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay tagaan shirka dhuusamo reeb isla markaasina warbixin siiyey golaha guud ee loo dhan yahay ee qaramada midoobay sidoo kale waxa aad warkeenna ku dhagaysan doontaan ama qodobka ugu dambeeya uu noqonayaa safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya oo qaswadayaal ku tilmaantay madaxda Jubbaland iyo Puntland intaasi waxa ay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorkaroon ku soo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan shirkii maalmahan dhuusamo reeb ee la socday madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada qaarkood iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa la soo gabagabeeyey shirkan oo ahaa wajigii saddexaad ee shirarkii dhuusamo reeb ayaa waxaa diiday in ay kasoo qayb galaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaana fashilmay dadaallo lagu badbaadinayo shirkan oo ay wadeen beesha caalamka iyadoo shirka laga soo saaray warmurtiyeed u qornaa sida tan madaxda qaranka waxay si qoto dheer oo taxadar ku jiro wadatashi uga yeesheen qaababkii doorasho ee ay guddigu u soo gudbiyeen waxayna ugu dambeyn madaxda qaranka ee shirka kasoo qayb gashay isku raaceen kow in qaabka doorashada 2022 ay noqoto mid degan doorasho labo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada ay fududeeyaan dhisidda guddi xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga in ergada kursi kasta ay noqoto 300 oo ka imaanaysa beesha kursiga wadaagaysa qodobka afraad ee shirka kasoo baxa ayaa noqonaya in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan 4 degaan oo doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu 5 in codbixiyaashu 3 ilaa 5 kursi ee hal goob doorasho wadayaala la isku dhafo kadibna si wadajir ah ay ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaasi 6 in doorashadu ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxay kuraasta lagu asteeyay degaan doorashooyin aan amni lahayn u wareejin karaan degaan doorasho kale oo amni ah 8 in kuraasta Soomaaliland lagu doorto qaab doorasho dadban 9 in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyaga oo kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah qodobka 10aad waxa uu noqonayaa in doorashada lagu galo hannaanka xisbiyada badan qodobka 11aad ayaa ah in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare 12 in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si sharci u noqdo 13 si doorashada waqtigeeda ay ugu dhacdo waxaa la go'aamiyay in golaha madaxa bannaan ee doorashada qaranka uu dardargeliyo hirgelinta doorashada 14 madaxda shirka waxaa ka go'an in ay sii wadaan dadaalka xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2022-2021 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan waxaana aan rajaynaynaa in ay nagula soo biiraan wixii hawl ah oo dhiman in la ilaaliyo 300% saamiga haweenka 16 wuxuu shirku u mahadcelinayaa isla markaasina bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka galmudug soo dhaweynta iyo martigelinta shirka 17 sidoo kale wuxuu shirku u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagneyd taageero dhan walba ah saxiixayaasha gabagabada shirka dhuusamo reeb ayaa waxa ay kala ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo 2 madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug 3 madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed 4 madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle 5 gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish saxiixayaasha ayaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyay shirka dhuusamo reeb iyada oo halkaasi ay ka maqan yihiin saciid cabdullaahi dani oo ah madaxweynaha puntland iyo axmed islaan madoobe oo ah madaxweynaha jubbaland maamulka gobolka banaadir ayaa shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad kusimaha duqa muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda mudane axmed xasan iimaan ayaa ugu horreyn ku ammaanay agaasinka waxbarashada gobolka banaadir dadaalka ay muujiyeen muddadii yarayd tan iyo markii gobolka banaadir uu wasaaradda waxbarashada kala wareegay maamulidda waxbarashada gobolka banaadir
متحانك شهادك اه افصل كسيديداد اي سند كان ايا وحا افر يستي اردي جاري سشان يلاباتان كون افر بغول يلاباتان اليح اردي يادا اولو غابتي تدباتان يسد حرمود او هو سيمادا قبل بنادر أمبليو يا بغادين أدري أرضي دي كقب قشة امتحان كشة هذه قاه فصل كسديدات والدين تا معلمين تا يدما بهذا وحبرش ذا لذلك يجهد قاه أي كوب حنايا وحبرش ذا ذا كسمها دقة مجال المقدشة أيها بلن قاعدة إن طمنك أرضي أوسر ريسا أي هولي دونان وحبرش ذا عقل آن آه أفرت سنة دكسي قصري تاسي أو أي كوم تستين بويري لذلك يجهد قاه أي كوب حنايا وحبرش ذا هوس waxa uu dhanka kale xusay in la sii laba jibaari doono tayeynta waxbarashada gobolka Banaadir waa markii uu horeeyay muddo 30 sano ah kadib oo maamulka gobolka Banaadir uu qaado imtixaanka fasalka 8aad ee caasimadda dalka Soomaaliya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maamulka gobolka Banaadir waxa sharaf u ah in maanta oo ku beegan Khamiis 20 agosto sanadka 2020 hijriyaduna ay tahay 1442 uu soo bandhigo natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 tirada imtixaanka sanadkan u fadhiista waxay gaarayaan 25422 arday oo ku galay 73 xarumood ee degmooyinka gobolka Banaadir faalada natiijada ardayda imtixaanka ka qayb gashay gabdhaha ku guuleystay imtixaanka waxay gaarayaan 9630 waxaana haray oo ku guuleysan waayay 1416 wiilasha imtixaanka ku guuleystay waxay gaarayaan 12516 waxaana ka haray 1864 wadarta guud ardayda guuleysatay waxay wada gaarayaan 22,406 waxaana ka haray imtixaanka 3,208 macluumaadka ardayda gashay 10 kaalin ee ugu sareysa imtixaanka sanadkan ee 2019-2020 cilmi xaashi xuseen xasan oo dhigta dugsiga imaam maalik wuxuu ku guuleystay 93.43 oo ku galay kaalinta koowaad ruweyda bashiir daahir maxamed oo dhigata dugsiga mucaasir sains waxay ku guuleysatay 89.71 waxayna gashay kaalinta labaad maxamed cabdulaahi cumar cusmaan oo dhigta dugsiga bin cawf wuxuu keenay 88 wuxuuna ku guuleystay kaalinta saddexaad yaxya cali raagi caraale oo dhigta dugsiga barbe wuxuu keenay 87.86 wuxuuna ku guuleystay kaalinta afaraad yuusuf maxamed yuusuf cabdulle oo dhigta dugsiga barbe wuxuu keenay 87.71 wuxuuna ku guuleystay kaalinta shanaad maa'ida maxamed xuseen jaalle oo dhigata dugsiga alkifaax waxay keentay 87.77 waxayna ku guuleystay kaalinta lixaad fardowsha xareed biixi diiriye oo dhigata dugsiga barbe waxay keentay 87.43 waxayna ku guuleystay kaalinta toddobaad caamir cabdulaahi aadan xasan oo dhigta dugsiga sheekh suufi wuxuu keenay 87.29 wuxuuna ku guuleystay kaalinta sideedaad maxamed diraac daahir iimaan oo dhigta dugsiga al abaadir wuxuu keenay 87.14 wuxuuna ku guuleystay kaalinta sagaalaad maawa maxamed maxamuud xuseen oo dhigata dugsiga quseyma istema waxay keentay 87 waxaana ku guuleystay kaalinta tobanaad tobanka dugsi ee ugu heer sareeya waxay kala yihiin dugsiga sheekh suufi dugsiga alkaram khuseyma istema daarul amaana soos barbe hiraabe albashaa'ir alkawthar model mucaasir agaasinka guud ee waxbarashada wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa tobanka arday ee kaalimaha ugu horreeya galay isla markaana wuxuu uu si rasmi ah ugu ballanqaadayaa deeq waxbarasho oo heer dugsi sare ah sidaasi oo kale ayuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa tobanka dugsi ee ugu heer sareysa maamulka gobolka Banaadir wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horreeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare kormeerayaasha hay-adaha amniga macalimiinta waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada mahadsanidiin
هاتنا إنه أجن قلب كزدحات جيمس إسوان أو وكيل كقرمة مدوبي أفضل دلك سوماليا أيا شغي إن أي سورتو بويسي إسكو ضيوه أي قرمة مدوبي إسكو ضيوه إن أي كوقن عيسو سعيد الدني يا أحمد مدوبي إن أي تقان شركة روس مرعب وكيل كحقايا قود قرمة مدوبي أقابل سن سوماليا أيا شاعة كقادة إن ملاحظة بونتلان يجوبلان أي ديدن إن أي تقان شركة روس مرعب سده كديب إسكو ضيوه بلاران أو أي سراكيش قرمة مدوبي سمايين ورارسا كصوبحة أيا شغي إن سعيد الدني يا أحمد مدوبي لغو قرعيه إنه تغان شركة هسيه شئ لوراديوه كسوغان فيلا سوماليا أيا شاقي إن موقف كوده أي مركاسي كدال دنباه وحيسك بدلين جيمس إسوان أولها اللي قرمد المدوبي أيا وحا أو يري وحان فهم سنها إنه جيران أرهتيا كلادوان أو كدح جرا هقامياش سياسات سوماليا سيكستبها النقطه حليادان أو كان هو وقتي آد لغو بهاي هاي هقامياش غارنكو إن أي وضع حدلان أو أي صوب بندقان فكرة ده هو ده أغوانك سنسي أي أهلان حالك دانها سوماليا جيمس إسوان أيا مانتا وحا أو وربحين سيي قولها أمنيغا أي غرامة ميدوبي وحا هذا الذي سيي كامدها وحان كحونا هاي إن أي شركة مهم كأدو سمرريب أي كما غانيهين مدحوين ياشا بونتلان سعيد عبدالله الدني إيا جوبلان أحمد إسلان مدوبي جيمس إسوان أيا شاقي إن حالك سوماليا أو يهي أو كليا هشي سياسات أو صلب العرن له مادام أي سنجيرين محكمة دستوري أيو هيئة قرصور أو لأسكو هلان كرو أو حالسا جهوريركا دستوريقة أيكا جيرا دالكا سوماليا ودنبانتنا سفارة مرايكانكا أي مقالة دا مقدشو أيا عمبارين كرول أسو جيدي سي مدح دا بونتران يا جوبلان أي كمقان شركة روسا مرعب واركسو بحي سفارة دا مقالة دا مقدشو أيا لويري سفارة دا مرايكانكا سوماليا وحي كشاقي سي إن لور دمادو أو ميسك روسا مرعب لأسوكو كانو دمان فكرة دها لكن وحبا كما قبان كارنو كوا شركة كما قان زيدو كالاور اي صوريك تبارتي دا تيوتر كا ايا سفاردو وحا اي كوشاكتاي ان قاسوا دياشا اي دي دايهين كغايب غالكا شركة ياغو دمعو دقار كا اه فير سانايا اسلامر كاسينا وحيا لاو جي سانايا ديمقراضية دا كجرس دالكا سوماليا واركا سفاردا ايا لغو يري لن عيادا سومالي دا وحانوغو باغينا ان اي هورا اسعودان وحب دورشو او وقتي غدا كود عدا اي قبصدان هذا الكلام مرايكان كايا أهكي وهرييي أفرطة كوفي قايا قسوضا ياشا سوماليا أو هادا لغو على مدييي مدحوين ياشا بونتلان سعيد عبدالله الدني إيا جوبلان أحمد إسلان مدوبي إن كستو سفاردو أيسا مقعابين مقعيدو دا وإنغا إنتاس وركي وهاد كلاسو عطيان دلما حميديا برطا أين يوتوب ككلان هاي